halkan inagu kulmiye ama madashan isugu nimi waa barnaamijkeenii hal abuurka hirgalay oo ka baxa markaad ka mid ah barnaamijyada ka baxa telefishanka caalamiga ee Star TV. Waxaan u mahadnaqayaa ugu horeyn dadweynaha kala duwan ee kasoo qayb galay barnaamijkan. Hadday noqoto qolyaha aan saaxiibadanahay warbaahinta habliyeena ma isugu jiraan, aad ugu mahadnaqayno maxay tahay bulshada rayidka marti sharafka. Waxaan kaloo iyagana u mahadnaqaynaa mahad gaar ah siinaynaa mas-uuliyiinta hoteelkan ay ku sugannahay hadda Starbucks iyo sidoo kale shirkadaha kale ee boordkoodu halkan ku dhigsan yahay khaadirina Style ka mid tahay iyagu barnaamijka qaybta ka geysay hadday noqoto dhan maalgelineed iyo hadday noqoto dhan qamaqaamineed labadaba. Kulli caawa ee barnaamijku ka duwan yahay siyaabi hore oo horey idinka bixi jiray. Waxaa laga yaabaa barnaamijka hal abuurka hirgalay ciddii la socotay ama ku xunayd inay hore ugu arki jirtay inay kaliya isku hayeen Xamdaxaal Cali Muuse oo halkan fadhida iyo shaashadu in laga daawan jiray oo badanaa aanu noqon jirin barnaamijku mid kulmiya dad intan oo kale tiro leeg. Dhammaantiin barnaamijkana waxaad u noqoteen idijiilo iyo horsocod mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba aad baan idinku mahadnaqaynaa. Caawa barnaamijka waxaa marti ku ah dhalinyaro runtii maanta mudan in halkan oo kale loo fadhiyo muteystay in dad intan leeg isugu yimaadaan, muteystay in sidan oo kale loogu howlgalo, muteystay in loo adeego. Waa dhalinyarada runtii halkan fadhida oo kor u dhaafaya sagaal xubnood kuwaasoo soo kordhiyey maxay tahay alaab hore aan loogu arag deegaanada Soomaalida oo kale. Hore waxaad u arki jirteen waxyaabaha aynu iibsano ama agabka aynu iibsano hadday yihiin kuwa dukaana yaala iyo hadday yihiin kuwa meel kaleba yaalaba wax dhanka kaga qornayd made in China, made in Japan, made in Austria. Waxaan idin haynaa haddaba made in Italy fadhido dhan. Dhammaantiin aad baad u mahadsantihiin wada socod fiican. Barnaamijka waxaanu ku nahay anaga iyo walaashay Xamdaxaal Cali Muuse oo iyadu barnaamijka markii hore ka ahayd soo saare baan leeyahay. Xamdi, waxaan ka codsanayaa bal hadda dadkan cidda ka garanayso inay bal markaasi inoogu yeedho. Dadkani caawa waa dad runtii aad iyo aad u qiimo badan. Waxaad ilaahay idinkana mar koowaad, mar labaad iyo mar saddexaad iyo weliba mar afraadna soo dhawaada waxa ku soo dhawaataan munaasabada tan iyo weliba TV-ga caalamiga Star. Xamdi, waxaan ka codsanayaa bal hadda inay u yeedho dadkani amba hablahan ama inamada quruxda badan ee caawa hal abuurka cusub la yimi bal inay markaasi cidda ka garanayso bal hadda Xamdi. Dhammaantiin waan idin wada salaamay. Hadal hadal ma dheera, kolay intii maqlaysa inta kale u sii sheegi doontaa. Caawa, madashan quruxda badan leh uga mahadcelinayo daawadayaasha Janiska soo siiyey siday u arkaan dhalinyaradan hal abuurka sameysay. Muhiimaddan ka leenay hal abuurkuna wuxuu yahay dhalinyaradu waxay ku andacoodaan shaqo ma haysano, laakiin dhalinyaradan aan caawa soo fadhiisan iyagoo keliya ma aha in badan oo barnaamijka ugu talagalay inay kasoo qayb galaan waqtiga u saamixi waayey. Waxaan u keenay goobtan inay dhiirigelin inoogu noqoto, inan kastaaba ay hal abuur noqoto, inan kastaana uu hal abuurnimadiisa diyaarsado maadaama ay tusaale inoo yihiin dhalinyarada faraha badan leh ee caawa halkan inoo jooga. Dhammaantood waan isa soo wada marnay, kelikelina qaar badan waan ku soo wareystay, laakiin caawa waxaan sheer kala dhigay iyaga laftirkoogu inay isbartaan hal abuurnimadoodu. Waxaanan ugu horreysiin doonaa hal abuur waxa inoo jooga, sidoo kale ha naga caajisina. Dad badan oon idiin qarinayno, oon kadis idinkaga dhigi doono, oon bartan keenayno, ka bacdina barnaamijkii wuu inala wadaagayaan. Axmed Cabdi Xuseen waa hal abuur. Kolley Axmed, caawa wuxuu inoo sido indhaha macalina, markaa indhahaynu ka wada arkaynaa ayay kama hordhacayno. Axmed, ku soo dhawow shaashadda Star TV iyo weliba barnaamijka hal abuurka hirgalay. Sidoo kale goobtan ku suganahay marnaba ma ilaabayno waa Starbucks oo qayb ka ah lixaadlo weliba barnaamijka hal abuurka hirgalay. Khadirina Keef, dhinaca Style-ka ayay inoo haysaa hablo badan. Waxaan rajaynayaa inay kusoo xidhmi doonaan, aynu tali doonto dhisayna fara badan, hadday aroos tahay, hadday meher tahay, iyo weliba hadday tahay habibaarti, habloo kaliyana ku xusimaaye ilaa inamada dhisaynka waa u diyaarinaysa. Khadirina Axmed, ku soo dhawow shaashadda Star TV iyo waliba daawadayaashan caawa ina hor fadhiya iyo kuwa shaashadda inaga daawan doona. Barnaamijka waan ku dhawaahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Magacaygu Axmed Cabdi Xuseen. Barnaamijka aadka u quruxda badan ee walaashan Xamdi ay soo qabanqaabisay, waxaan caawa uga faa'iidaysanayaa haduu la idmo. Waa tahay kolley codkaygu idin soo wada gaari maayo shaashada idinka daawan doontaan inta codku idin soo gaari waayo. Axmed waa hal abuur, caawa weliba dhinaca elektaroniga wax kale isticmaali mayna, qalabka Axmed ayaynu isticmaalaynaa. Axmed, maxaa kugu kalifay inaad hal abuur noqoto si qalabka noo sidaa muxuu kala baxaa? Walaal, waad mahadsan tahay. Waxay igu kalifay baahi jirta oo dad badan ay arki karayaan
محايلي واحد شرتا إن واحد نقلني نولا نولا كده نول سادرتي واحد كستو ما أنت هاي صنع أما يستعمله إنه أما يعونه إنه وما تكلكوا حرنته واحد نص مريم بدأ عص مركز سادرتي واحد أركي باهدا تعلق مركز سنة نو إسكت ده مركز أنا باهدا كتسمات صارو بلشدان واحد نسمي ألعاب كلا دون ما دام ده واحد ولا بقى نوي ما ده أيهن شاينا مركز وين نسمي سكرنا واحد يكون قريب مركز مدينة سومالي نواتحي بل إن ير إنغا يودع وضياش الشاشة دي نغلا السعودابة أي نو إغنو أحمد قلب كي نوسيدو لامبادة نوود جيدا وان لامبادة عادي غان استعمالي نو سيدا درتيد أنو لامبادة وان سميي مركان ليه وان سميي معنيد وحوي وحبان كبدلي وايو أنو ما السمينو مشد واشن وشد با السميسي لكن هاب كي لوسو سميي وحوها وشيد إلا إفسادو سيدا درتيد أنو وحوح كبدلي أما وحان كو سميي إسكفر أو ديبانو وحو كبدلي سيدا درتيد waxaan ka dhigay laambad ku shaqeynaysa marka remote ku shaqeynaysa laambada ay noo yimaada inta badan hadaa wada aragteen oo kale waxay ku shaqeeyaan switch bay la shaqeeyaan marka marka waxa sameeyay laambad ku shaqeynaysa switch adigoo marka fadhiya flash kaagi ama qolkaagi ayaa laambada ku controlaysa marka by remote adoo remote isticmaalaya marka marka dabka gelin marka ma baxayso ilaa aan marka aanu remote kay ku control ma baxayso marka balweyd jabin doona insha Allah idinku arki doontaan رموز كان دوتش دان ما هرموز أنا قعدت دوك سمية لكن السجل في تيس وحبان كبدلي نيك قال كيس وصل مستوى حقوق ترى قالي إنه كل يارسي عروتي إنه كل يارسي حقوق ترى قالي وهذا ركتين واحد شراء قاضي الر إيد كعروت الله كنا أيكو كحياة رموز دير قصة درت أنا بفكر بان كويرة دري وحنا السويدية ما دام إنه كان وقف فائدية إنه قاضي غير ما نكون غاتشيو ما نقصد غاتشيو أنا مركب واحد سكودي أنا بركو كنترولي كراو كم عمول كراو lambada gurigeeyga xiran sida darteed lambada wax baan ka switch remote ka wax baan ka bedelay kadib marka wax ka bedelay kadib waxa ay soo baxday inaan ku control karo lambad kasto markaan isticmaalo marka bal waan arki doontaan marka switch kan wuxuu shaqeyn doonaa remote ka wuxuu shaqeyn doonaa hub wireless ah mobiladeena wad aragtayno wireless bay ku shaqeeyaan wax la yiraahdo qofka isagoo meel kale joogaa iyo mobilkiisa wireless ku joogaa marka hadaba remote kani anoo halka taagan ba marka shidaya lambadu halkaas ka shimeysa marka waad kala fogaanaysaa ilaa masafada doonaysaa marka wata ka switch kan wuxuu leeyahay ama remote ka wuxuu leeyahay battery buu leeyahay 9 voltage ah kaas ayaad la isticmaalaysaa marka si marka uu kugu control laamadan wata sida wireless ku marka uu shaqeynayo hadaa yar fogaato kale ila kadiko kale gaadho waxa dhacaysa inuu marka baqtiyo waayo wad aragto moolkaaga wireless marka isticmaalaysaa dadka yar fogaato kale uu soo dhima ila marka dama ka go'o marka habkaasi uu shaqeynaya remote kani waxaan looga faa'iideysanaya switchki marka loo kacayay oo qofku waxa weeyaan isagoo soo kacmitaa loo kala habeenkiyo kale marka saaxataan oo kale waxa dhacaysa leerka marka iska baqtiyo soo kacdo waxba jiri karaysa marka sida darteed qofku waxa uu inuu wax ifsado u baahan yahay si uu gaaro marka switchki ay qol ku xidna marka waxa sameeyay qofki isagoo marka flashkiisa jiifa inuu remote kaas ag dhigayo deetana laambadiisi saw maamulanay marka laambadii ka sareysa marka bal insha Allah wa idinka marka rugi doona faa'iideedii faa'iideedareeda bal wadaarkiisana fikirka soo kordhin ka laambada hadii aan kaga baxnay laambadanaydan waa laambadan caadiga ah isticmaalay oo taqaanaan lambadan muqaalkeedu ma qurux badna waa lambad la isticmaalay oo macnaha gubatay balse anigu dib aan repair lagu sameeyay oo macnaha dib aan hagaajiyay kadib hagaajin oo qurux kuma ekeysin iyadana marka system control ayuu shaqeynaysa oo adigu gacantaada ku maamulayso marka mobile leedeenoo aragteeno iyagana waxa weeyaan touch ba saaran wax la yiraahdo touchku wuxuu ku shaqeeyaa dhigaaga marka gacantaada ayuu la shaqeynayaa hadaanad gacanta saarin ma dhaqaaqay marka sidaa darteed lambada marka gacanta ayaan ku shidayaa marka dabka geliyo ma shidmeysa marka marka gacantay taabsiya iyo shidmeysa bal waan eegi doonaa marka sidoo shidanto waxay leedahay indicator bay leedahay ama tuso ku tusaya marka lambadan halkay ka xigto habeenkii oo kale maadaama markay aad dabka geliso aad shidmeen guriga qolkiina madaw yahay ma arki kareysid marka lambadan marka waxaan u sameeyay jiheeyo adiga ku hagaya meesha ay ka xigto marka lambadani marka waad arki doontaan casaan buu baxayaa midab yar casaan u sameynaya sida darteed marka gacantaada ayaad ku taabanaysaa waan shidmaya waxaan looga faa'iideysanayaa
ودركتين سريه نمكا غريها يمكن حيلان دمير كوريش كاي قروح لبضان وعلى عقد جاي كوب الدين ده لما بدير رو فيش حق وسلوك ليه لقوا ترى كلامك قفك نوكو كعقله مركا أنا كوا سود وينيا وياه سويتش كحق وسوق كشرة قفك مركا إنه ضيديا أما توش كوي فينا قانسا كان لما بدني ويكسر دواني سا مركا أنا دام كايس سقاب قالك نوكيني قعدت هذا يا تاو صارسا أم ودود دواني سواني كدريمي سا بيهيت مركا كشرة قالش قاني سا مركا دهتنا لنعيك أحيك تنو أغاني سامركا لأن ده سويتش كي حقه سوكو تشري مو أغاني سامركا هاو كاحيكو وح مقالة راعدان ماله كان لكينا نقول لهم بدي دانو ويشاقاني سا آنكو دارو إفكي دي عادي هاي وقود تلقى لقالكا ما أها وان يريي سيدا درتيد قف كمركو هبينكي سوكو عوكالا واحد عيسا مو أغلى مركا إفكا بدن أوكالا هذا قفك وهردين بدن هدادا استرال إش وكو إف واحد إف بدن وليبسانا يا مركا ماي واي وحو كم مقنا إفكو إن دورا كم مقنا سيدا درتيد lambadan ifkeedu aan yareysay qofka aan u dhibin marka agtaala maadaama ay agtaalo ifkeedu u yari waad ila akhri doonta marka waka warkeysan waka indicator-kiira baxay xasanka sida feer aan sameeyay marka waan taabanaya marka sii baxaysa marka wata lambada waxaan ka cudur daaranaya lambadani male control dambe oo lagu baqtiinayo sida darteed mid ba jirta horta baahidaan ii sheegaya waxa jirta system kana sameey gaalka muu sameeyin ninka gaalka sheegta ee fikirkeena lagu maamulo system kana sameey muu isticmaal sida darteed anigu waxaan taabanaya muraayadan waxaan la falgelaya hawada ku jirta loo yaqaan arganta sida darteed gal ku sameeyay system kana touch lagu taarayo macnaha lambada la taabanayo shidnayo uu sameeyay laakiin weeygu maray ama habku u maray iyo habkan maray isku mid maaha sida darteed waan soo wada baqtiintii ka hayga degdegna insha Allah waxay noogu xigta waxani waa lambad aad arkaysaan habkaygu waxa laga yaaba lambadu u badan yahay waxana keentay maanta waxaanu waxaad arkaysaan maanta bal imi ku halkan qolkan qoro u fiirsada inta lambad ay ku taalay kala nooca maxaa keenay baahi ba keentay marka waxaan tayana male laakiin ninki gaalka wuxuu fahmay isticmaalkan badan ay ku haynu fahmay marka waxa kun nooc sameeyay marka uu fikiray marka sida darteed waxaan ogaaday waxaan u baahanahay lambad yihiin hadaba lambadii markaan u kuur galay sida u shaqeeyaan ogaaday waxaan anigu isku dayay inaan sameeyo lambad caadi marka shaqeynaysa lambadani waa 3 watt waa lambadaha qolkan isticmaalno way shaqeyn doontaa waxaan u isticmaalanay waa lambad kale weyn oo xumaatay ayaan isticmaalay qalabkeedii laan aday ma haysto wax qalabkan aniga ii sameeyay ama ii design gareeyay nooca duuniyi ka dhigay sida darteed markaa waxaan arki doontaa waxa insha Allah waxaan ka sameeyay indhaha yar ee tooshashka aad arkaysaan indhaha yar ee tooshashka ee lagu gudo ayaan ka sameeyay sida darteed markaa warshadana markaa hayo la wata inaga muutigin wixii noo sida qalab kale oo la yaab leh waynu ku soo noqonaynaa axmed laakiin halaaburada ayaan dib uga sii soconaynaa cabdi samid bal halaabur kale waayahay maasirid walaalkay saaxiibkay aad baan ugu hambalyeynayaa uguna mahadnaqayaa sheeko yaroo malaawaala ayaa waxay odhan jirtay beriba nin baa diyaarad kaxeeyey ninkaas diyaaradda wuxuu ku kaxeeyay ama wuxuu maray qaab qoraal ah markuu diyaaradda dhex fadhiistay calaashaan qoraalku sitay ayaa waxay hagaysaa qaabku diyaaradda ninkaas uu kicinayo kadib ninkii diyaaradda uu kiciyay hawada ay gashay in badan bay hawada gashay waqti dheer bay ku maqnayd kadib ninkii wuxuu sii bal hadaba kicisa baashiya sida loo dajiyo bal darow diyaaradda si loo fadhiisiyo waxa kale warqad uu rog warqadii buu rogay dadana warqadda dhanka waxa kaga qoran fadlan sida hadaba diyaaradda loo dajiyo toddobaadka dambe kala soco journal hebel hadda cirka lagu maqayay saaxiibkay marka waxaan leeyahay lambad oo ka cudur daaranayo hadii mar la shido baqtiis ma leh hambalyo weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeenii xamdi waxa tiri waxba idin qarsoonay aan waxba qarin maayo qolyo dhaantada waxa kan bay noo fadhiyaan sidoo kale wax iyaguna jooga qolyo abwaana iyo majaajilaystayaala barnaamijka sidoo kale waxaa qayb ka ah iyaguna maxay tahay baqtiya nasiib la heli doono oo telefishan geysaar markaasi soo diyaariyey oo lagu guuleysan doono laakiin iPhone iyo waxa maad yaan la isugu haa waa alaabo yar yar
حمد قريب تري واحد تري قري لكن دتك يا حبل هو دينو يان ايفون انا مودين بان لها ان ولي برامج كاين كسو عندنا ان مركان واحد يريا ان يريس دغيسنو مركان واحد يريا ان عجيب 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 دي لرام حاسه ورتان ولي ما عرفت قف ساعات واد سويبسن واخ كلا واد سويبسن واخ كلا سو قود كسويبسن واد سو ادغان لكن ان انت ميل تكتي قير مريس كسو سميساتاي او سو خيرتاي او ولي بان عاون حفلته كو جوقته هذا ولي عاون حفلته كو جوقته كسو لبستاي ان marka wuxuu mees lixirantay meedhiin iyadu mees lixirantay isla xirantay en shukri maxaad ibraahin bal ku soo dhawow masraxaada shukri maxaad ibraahin shukri maxaad ibraahin saab la tuno en shukri saabka ha loo tumo en shukri waxay xirantahay dharayadu sameysatay ma jiro qof intii aan halka fadhiyay xidhan dhar maxay ahayd oo isagu sameystay taasi caawi naga duwantahay ee dhirigelin way naga mudantay een shukri waxaan ku soo dhaweynayaa shaashada television gaystar ee bal hada waxaan ka codsanayaa inay daawadayaasha kuwan jooga iyo kuwa hadhow tola daawan doonaba bal hada meel kale ka bilaabine ee maryaan xidhatay ma ka sameysay een horta aad baan nii salaamay dhamaantiin een hadii aan ka jawaabo su'aash walaalkii weydiiyay ah maryaan xidhatay maxaad ka sameysay horta maro waa maro laakiin waan isku xidhay waa cabaayada xijaabka cabaayada iyo sheeladi oo isku naban si aanayna intu kala raadinin oo sheeladi baa luntay cabaayada ma xidhan karaa haddii sheeladi ka maqan badan waan isku xidhay si aanu u kala lumin een hadii aanu soo noqdo qalabkana gacanta ku sito okay hadii aanu soo noqdo boorsadana gacanta ku haysto waxaan ka sameeyay een kartoon aynu ka saarna kabaha ama waxyaabaha la ino keeno een iyo maxaa la dhahaa een shamac aanu wax kale u isticmaalno oo dheelada kala la dul saaro meesha een miiska kala la dul saaro ayaan ka sameeyay waxooga sharaxaadana waan ku nabay bacdeen waan ku labisanay een saab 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 een saab een shukri een aad u maasantahay runtiina dhurigelin bay mudantahay aad baan ugu hambalinayna laakiin bal hada hablaha halkan jooga waxa filayaan iyo boorsooyinka u soo baday si maxay ayay iyaguna ay maxay ay boorsooyinka u qaataan sidoo kale waxay tiri waxaan ka sameeyay waxyaabo la turay karaan doonta een shukri aad baad u maasantahay maxay kala ku daraysaa een waxa kala jira inaan sameeyo family dress oo aanu sameeyeen een reerka family ga qoyska babyasha ay dhaleen iyo odag iyo islaantaba een sidoo kale waxaan sameeyay designada babyasha ciidan waxaan doonayaa insha Allah design aan anigu sameeyay carruurteena ku ciidan bulshada aad baan soo dhaweynayaa hablaha iyo inamadaba so I hope in that enjoy garan doontaan insha Allah waxyaabaha aan soo kordhiyo waa yahay een internet ka bixin su'aal baan doonayaa ku weydiyo een waxa tiri een family aanu sameeyaa wali islaan odaygeedii iyo carruurta daba guureysa guriga ma ku soo garaan ma ku hotel dresska ha qoyskayga iyo qoysaska loo badan ba een aad baad maasantahay saab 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 waan ku soo noqon doonaa een waan ku soo noqon doonaa insha Allah shukri een bal hada xamdaan u dhiibaya waxa kale halkaasi ka sii wada doonto een achiib farikama qodna faanoole ayaa la oran jiray hal abuuradan idin hayna caawa tirii cadad male midba mid ayuu ka daran yahay laakiin sidan filayo yar caajis baa ka muuqda daawadayaasha soo hor fadhiya waxa isla markaa boorkay naga tumi doona inagana qoslin doona maxamed ibraahin maxamed janagale intiina badan kale waad wada aragteen janagale dhamaanteen janagale inuu nahay kaliigi ma aha magacaana waanu kula haysanaa ku dheh een janagale een in badan ayaa dadka soo qoslisay maxamedow cid adiga ka qoslisay ma jirtaa ha maxaad ku qoslisay waxaan ku qoslay yaa ka qosliyey waxay iga qosliyey horta waan qoslay dadku ma kala mid ahay laakiin waxaan ku qoslay imma ka baan halka fadhiyo waan qoslay marka ma ku sheegay wax ku qoslay waa iska deeriye waa tayla anigu iga qosliyey isagaan islahaa ha qoslay waa wuxuu ilaahay haybad u siiyay inuu dadka ka qosliyo maxaad caawina wada een caawa waxaan la wada dhowr jacbur oo yahay si bedelay waxyaabo noocaasa marka een imika halkan de hablo iyo inama soo bardhigay qalab farabadan oo inamada midba u sheegaya
hablaha la mid baan sheegaya inamada barti sharaf ka ay iko barnaamij ka daawanayba hablaha magaran sayigu industrial ka ay warshada hadaad walaa warshadoodo hadaad day warshadaan natural ka ahayd weey hadaa ilaahay kuuba geeyo calafaga noqotola wax shoo bilaa adiga laga amarabo saalka ku muqata marka waxa lu maleenaya in la isku qabsan doola hablaha waxa ay waan laga horeen inamada injineerada ay qalabkan sameeyayna iyaga laftoodana ninka qalabkaas sameeyay ragga waxba u dheer yahay marka habluhu iyaga halkaan baad doonto wala raadinaya ahmed itaas waa kaftan waxaan oranayaa laba jacbiro yar yar iyo hadaa nimanka istaraaga urta gabigii dadku makamo ka helaanba oo dadku waxa jecel yihiin waxyaabaha qosolka iyo xawaha marka gabeeyaan gabeey badan baan sameeyo waa iska wadaayo marka dambe gabeeyaan sirtiriyo waxaan idhi gabeey go iska deeniya maya caawa gabeeyga martibeenu haynaa bal xaqii jacburki yahasiin oo gar ha way beri dhawid ba beri fugume ayaan waxa la yidhi horta sad waxa la yidhi nin ba beri oday ayaa inan u dhalay ayuu nisiyi dabadeedna odaygiiba casarkii markaa waa mihi waa taariikh hore dhacday ahayd deedna ninkii inanta la siiyey ayaa inan la yaal buu noqonayo isagoo reerkii ag jooga ayuu casarkii markaa caawna waa loo aroosiyaayo ayuu deedna inantiiyo casarkii halkan alaabiyo cawsi wax guraysa buu ku soo baxay ninkii nin geel jiraan uu iska ahayo dhowr leeti jiro magaraansa xumadu ku raagtay deedna inantii uu qabeeda u meersaleed buu digada kaga dhigay shogolkii duleedkii deedna inantii way qaylisay hooyadeed baa soo carto u timi deedna odaygiiba inankiibaa yimi ma inanta walaalahay inay soo digahayo ninkii buu feydh ku garaacay odaygii caruurta inanta dhalay oday ninka soo digahaa waa qori soo qaatay isla meesha waa la iskala u yimi deedna sheekada waa arkay saddex erey buu wuxuu yidhi markuu shakada looga sheekay intaas arintu dhacday wuxuu yidhi inanka halbaa seegay inantana halbaa seegtay islaantana halbaa seegtay inanka halbaa seegay wuxuu yidhi caawood meel caawaba lagu aqalgelinayaa intaa aynu iska soo kari waad gurigaaga la gashaday inantana halbaa seegto waaba ninkaagii dee alxamdulilah iska dhan iska ahanbaa seegtay islaantan soddohdaana halbaa seegto inantaadii ininkii qabaalka ku xisaabtamaya wax ugeeyaboo khalad halkaas su'aalka waxaa jirtay haddaba sheeko yar oo la idhaahdo gaba yar baa tiriyo isaga jacay brokala beri hore 2015 anigoo barca jooga kuwii ugu horreeya sameeyey may ka mid ahaayeen waxaa la idhaahdaa ilduu farday waxa la inan baan hablaha waxa hablaha badanaa caawa hablihii baad ku foorarisay maal xagga inamadana tagtid waa u soo socdaa dadna jaamacadda burcoon maalin xiflad ka qayb galo anagoo iska joognaa wakuwa habluu dee markay munaasibo deemanayaan soo stelka soo saxa deedna hablihii baa soo baxayo oday baan uyidhi waaryaaadere meesha ma aroos baa ka jira saan kuhi may waba jaamacadu magasha waan aroos baa magaa saan gartay inuu filinka la wado hablihii quruxda badnaaye ayuu ka deema garaansa ayuu u duur xiliyey adoo halkii markaa laba habloodo baan arko inan xijaabino laygu yidhi inantaas jaacad bayda anku gasho haddana iska xijaabeyn iyo mid kale oo aad yaabiso lahay quruxdeeda haddana laygu yidhi waxaan ku dhi tuutu ku dhufa ma taqaana waxay soo baxdo taana gabay baan ka sameeyey yaroo gaaban la dhahay ilduu farday waxay odhanaysaa markaa waa laba hablood inan wax la dhahdaa amal inan asma dadna waxay tiri inantii asmi inantii amalba waa taa isa soo hagaajisee alaylehe aadna maanta soo badhi quruxdaada anna waxaan idhi arda baa tahay soo aqoon doontae annana uma taag hayno ayaan noolba istayl cusub inan yahay intaad iyo asluubtaada ku ekow awalbay nimadaas iyagoo absenti ahaa ilay iskaa baxayiyo shabaabkaa inoo muuqdaa giddigood ilaaqda u diyaara alhuma yihiinoo annagii dabin nala rabaan siduu eebbaheen yidhi eegmadaaba exindad hadday odhan jireen idhaha ku doogsada annagaa diidna midhkaa dadnaana u liito ifka waxaanu nabcay inanaas turayn haagootay smog meed baan ka galay haddaan idhi astro jidhkiina asha xaanaha ilaawan awligiin hadal afka haddaan wax ku waayi karaa odunbaa iska baqaya dhonkeer isuqaar iyo liini haddaa dadbala saur maafbaa isugu yaala waxaa ku soo gabagabeynayaa markaa
واحد تري مركها وحنا من نوع إيجاش كت إيجاسي إيجاس ما مركها أنت وبيه من نوع إيجاش كت إيجاسي إن دويت بفهم لو ما كينو أنا جو ويت بورك إيجينا هدنا أمستر دابيو أنا جو إغلين شو كنوما نسترجنايو إلى هبا إن الدلع يه أفكار اللي بستصومر مرسيو لابتا إيجاس ترى ده وهو حيل دوف كيو نوع أنا جردمتو ألف رجلان كان يبيك لسارة دي خصوبة and تعال كاسك سوق بقمني هاستي أصحابته ده يقعد صدينا شعبك هيدا Facebook ayaan idin ku xigsinayaa oo waxa inaan baan bari aniga oo reer miyo oo nomad kiban mi kimiyo dadna inaan ciyaalkii dambayo ayaa oo baan arkay waniga baad afarta mar ku qabto waa tagu tiri waariya ah ana Facebook waxa ma qanba dadna tagu tiri ka waran maxan maxamedo hadaynu jacayl share gareyno saynu la ruucan u boosti gareyno asxaabtana u loo gareeyso family-guna inoo comment gareeyo dadkuna u sii share gareeyaan mise tirwaliba ma ihi anigu hablaha network bisiga ah waxaan hayaa speed internet ka war hadda carruur badan soo dhulud gareysanayo dadna wani ma dhuludi ka mise mid kale oo hees markaa la tuuqaaday magaca waxaan u dhig Bari hore waxay jiray tirilalila tirilalila inan ambil iyo laba chatinka soo galino offline on ah wax badalay kuwii hore kama kacdo online ninkii ay aragtaba argareynayse Nabi say WhatsApp Fiber ki kabaydo Facebook burbur se habloma isbar qabtan Bari hore waxa jiray tarlalilal inan ambil iyo laba Laif ku soo galino wax badalay kuwii hore kama kacdo online markii aad aragtaba ku kilib garaynayse Nabi say YouTube Google ka baydo YouTube burbur se habloma isbar qabtan een inta hadaba inantii de saasan ugu sheego ceebii guma hadana hadaba inan baa ugu tiri een anay horta abluun baad ku foorsay hor hablaha Soomaaliland markaan waan ka yar macaaniye ilaa xinka ka xumaanay hadii kale dadna waxaan leeyahay een haysta marka xidigaha geeska baan u bedelay oo waxaan leeyahay waa kuwa horumaray habli wadanke ninkii oo haween inuu hantiyo hankaagu hadafo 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 hankaagu hadafo hal habeen hadafo en esta ugaado ay Axmed Cali gal qaado ayaan dhawaan bedelay oo aanan horu si deenin marka nimba qaadka baalka dhama martay u dhibaato badi nimba gabad gursaday dabadeedna lixi abeenka arooska abeenidi ka dambeeyay un bu fadhiga seexda inkana qaad ku baad u cunaa oo isla mid yar marka day ilaahay barakeeyo cadnaan inuu gursado hal waxa ku dhacay walaal ilaahay gaas tiri waxba hayso kuban haba aanay soo qoosh niga markuu qaad ku cunuu fishtaan ka saaraasho dadna waa intii oo adu abeenka sabraadu gaas tiri taagantay abeen walbu maratay marka hees baan ninkii aanu sii waxa runaysa marka heesto een qaadku inuu qadaad yahay qudu yahay mamuktay barjadi laba barqo batala barjadi laba barqo barixigu inuu dilo bartabaha habeenki beenta sheega muktahay beenta sheegaye beenta sheegaye awga adan lawga awga adan lawga barqo beenta sheega horta anigu waan ku cambaareynaya een hablaha shaashada Star TV niga daawanaya iyo kuwa imkeen hortaaganba waxay yiraahdeen inta ugu badan tusaalaha ugu badan habluhu ku rida marka xaqii ragga hees u lama tagin waxba uma sheegin ya de horta waxa la yiri ragba waa ku raqeeday anigu een de hablaha iyo namadu sifil walba ka dhaxeeyay magaraansa marka difaaci waa xaqooda dadalay guma yaro oo waligii dhite aan kin hadaf habeenka jimcaha ragga koodi
ان وات هاي شنغالي سؤال كلامش تالا ان تتكلم شنغالي وي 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 لكن وي وي شنغالي ستا وي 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 شنغالي هرتا ادونك مغا وارون يو ان دخيرا شغيستو اخرنا شنغالي وي مركا ادونكي سوغوسكا سيروبي هو تدعم على دعيبك مسارة، لكن وحن دتك بارت قاربا خير قبيلة أو لوجرة موتي، مرك هاتشنا قال أنا مرك ليلي هاي، أنت دتك يا قانون ده مرك هاتشنا قال إذا هذا، ودعم موتي، مرك قاربا ليلي هاي ساسة هو تدنا، وتشنا. إن وات هاي وات ما حسن هاي محمد إبراهيم محمد ولي بتشنا قالكم بقعدير، وحن كوسس عندنا هل أبو ردي يجنا دحتال وحن وقديجي. ee dhaxtaalo waxaan uga dhigi doonaa kooxdi hidiye dhaqanka oo gooraan ba saacabka gacmaha cuncunayay maxaan u timi weynaba yiraahdeen marka abdi samid qof hal abuura inoo soo qabo seenu kooxdi hidiye dhaqankana ugu yeerno een waa yahay isku soo noqod wacan ee saaxiibkay janagale een aad baan u salaamaya anagoo qudheedu janadaan ku soconaa meel kale uma jeednaan leenahay saaxiib een wali barnaamijkeenii ayaynu maxay ahay bartan kaga jirnaa een fari kama qodna laakiin hadda waa gordamo way ka qodan tahay waan iska hadlaya een imaka waxaan u yeeraya Ridwa Anwar Ismaaciil oo kamid ayaduna hal abuurada caawa halkani fadhiya ee Ridwa waan soo dhaweynaya saacabka si fiican loogu tumoon iyo samiyan leeyahay ee Ridwa waan soo dhaweynaya een in yar aynu wada dhageysano ama aynu dhaga maxay tahay u yara dhaga nuglaano ee walaasheena kamid hal abuuradan caawa uu telefishan ka star halkani ku kulmiyay dhamaantiin mar labaad mar saddexaad iyo mar afraad ba waan idiin hadnaqaynaa dhageysigiina wacan waxaan rajaynayaa inaad si fiican aynu Ridwa ugu soo wada jeesano Ridwa Asalaamu calaykum marka hore waan salaamayaa dhamaantiin waxaad ku salaamayaa salaanta islaamka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waad ku mahadsantihiin shaashadda Star TV aad baan idinku mahadcelinayaa Ridwa caawa halkan hal abuuradan kala duwan ee halkan ku kulmay qolyo waxay sitaan laambado qolyo waxay sitaan fiishash qolyo waxay si in yar qolyo waxay sitaan koomadiin iyo alaabo kale qolyo waxay sitaan taras motor iyo agabka leerka lagu kontrolo qolyo kale dharkii ay sameysteen bay xidhan yihiin qolyo kale agabyo kale oo maxay tahay dheena ku cusub sitaan balcaawa halka kan maxaad noo haysa waxaan u hayaa dhamaan waxa leeyahay nafaqooyin baan ino sida waayo waxa laga yaabaa Soomaaliland in nafaqada ku yartay baan maleeyaa dhamaanto si khaldan oo isticmaala dietka marka waxa sida cunooyin nafaqo leh kolle aanu waxa sameeyaa xeebaha nutritionka waxaan sameeyaa kolle waxa hableen waa aad buu jecel malayn inaa xaasama ayaan malaynayaa sidoo kale ragguna waxay tiinamaduna waxay jecel yihiin inay dhisaan jirka waxa dhan waa sameeyaa ilaa 8 product oo kala nooc ah ayaan sameeyaa waxa kamida waxa ku raaday ki dhalinyarada waxa ku dhisay jirka waxaan ay ku loss weight ka sameeyay ka ridayay iyagana maxaa ku dhadaa ee miisaanka waxaan hayaa old people kani marka gacanta ku haya waxa lagu talagalay dadka waaweyn dadka waaweyn waxaaba lagu talagalay waxa kamida dadka macaanka qabo oo kale iyo maxaa ku dhadaa cholesterolka iyo hypertensionka waxaan hayaa oo kale caruurta oo kale waxaaba sameeyo waxa kamida prolactiyada halka yaala kuwa caruurta oo ah kala duwan sida appetite kale way dawooyin baa inta badan la isticmaalaa wadankeena waxa kale oo sameeyaa pregnancyga ama hooyada uur kale kuwaana waa sameeyaa jafar kama qodnaan oran karamla xamdi waxaana gacanta ku hayso agabkan inoo sheegtay waxa sida inoo sheegtay kamida inay sameyso waxyaaba inta badan nafaqeeyayaasha waxay tiri inta badan xamdi waxaan sameeyaa dawooyin ku suuragelinaya bay tiri inay markaasi baruurta badani kaa dhacdo haddii taa beddelkeeda aad ka maar weydana aad baruurtaadii kaa dhacday xiiso u yeelatana isla iyadu mad ku soo noqonaysa xamdi badan maana sameel kale iman maysid oo mid kale hadda bal ku dhisana xamdi waan hayaabay tiri waxa kale oo tiri inta badan alaabey maxay tahay agabka jirka dhisa ama maxay tahay lafaadkaya qolyo badan aanu saaxibno jiimka ku daalay oo halka fadhiyada saaxibna waxa leeyahay bal hadii xamdi telefoonkeeda caawa qorto jiimkan iyo waxaanu braska daayo alaabtaana ha loo soo noqoto waa qolyo aanu saaxibno halkan iguna jooga waxa weydiinaya Ridwa alaabta horta maxaa waxyaabaha soo wax laga yaabo inaad alaabooyin kala duwan ka sameyso ama aad maxay tahay ay ka kooban yihiin waxyaabo kala duwan waxa kuugu fog ama markaasi meel dheer ka jira xagaba u doonataa walaal waxa ugu badan Malaysia Hindiya ka doonaa waxa kalan ka doonaa Dubai oo kala qaar ba laga soo diraa
دي سومالي لاني سومالي لاند وحيجي ألعب تانكا محاكنا كود هلا دمان سو بدهين سومالي ملك كيلا إن ردوة وات هاي إن وحيابه مركز سميني سي ألعب تنا سميني سي أمات أوشي ذا كوتشرتي أما مركاسي أت جانت كويسي وحي كوغو دي بنانت سميتي سي كوغو أتكا محوها باكيتشكا ودن كينت بدن لغم هلا runtu adag tahay si package looga helo wadankeena alxamdulillah dadka waxaan markii dambe gaaray heer markana arkay dadkii inay baahi badan u qabaan in shirkad China la xiriiro aniga gaar maxaa ku raadeey caagada gaar ah soo saarto oo design aniga ii gaara alxamdulillah wixii caqabadii ugu weynayd waxa idin package helo alxamdulillah maanta waan haya package een waa tahay su'aasha ugu dambeysa ee daawadayaasha kuwan iyo kuwa maxay tahay shaashadaba waxaan leenahay een hanaga caajisina een waxaanu idin haynaa qol oodahoodii watoodahoodii oo markaas iyagu halkani een meel kale ina kaxayn doonaa markaas een ayan maxay tahay ku madadaalin doono een hasa haatee su'aasha ugu dambeysa een ridway alaabtana samayso iyo waxyaabaha kala duwan ee wax sheegtay in qaar kood Malaysia ka doonto ee qaar kood dalka doonto ee waxan wax u baahan yiin waxay ku tiirsan ama maalgelin een iyaga ku maalgeliya kulleen waa ka yar duwan ay qoloyinkaas oo dhalinyarada waxaan ay hooyo mariyeecha halaga yaabo inaan biilkayga ka dhex ururiyo qaar kood oo yara xadxado nidaamay adigu isku maxaa ku dhaadayay isku deema isku jacburiya laga yaaba alxamdulillaah sidoo kale wallahi ciidimo taabsi anigunba sameeyay hawshaas een aad baad maasan tahay een mar labaad iyo mar saxaadba waan ku mahadcelinaynaa in isu rursatay markii koobaad ee barnaamijka hal abuurka hirgalay ka qayb qaataan maaha cabdisamad uu iska soo riixay laakiin kulli waxay ku xidhan yihiin waa asxaabta ku xidhan barnaamijka halabuurka hirgalay markasta waxay heegan ugu jiraan munaasabad kastoon qabanayo inay ka dhex muuqdaan waa koox dhalinyaro ciidimo maalgeliso iyaga laftirkooda waxay ku jiraan halabuurada hirgalay aan caawa soo bandhigayno bal ciyaartooda quruxda badan leh aynu wada daawano What?
تهي وينجا عيارني صعب يشامبا سكودرني إن تانك قصون قنا كوحدة دل مربان أو يجون قيب كها برامش كهلا بورك هرجلي وحين هراو قصي سعان دونا هل أبو رضا عاو مرتدى إنه جوا برامش كإسلام ركانا يجو حفلة دن هل أبو رمس كلا سين عبد الله إبراهيم وهل أبو رض إنه أرك دونا بل وحي عاو إنه سدو سين بقصور دواو شاشة ستار تي في زينب وتسودو ذهي ودنا سنتين حمدة هذه بهدا استار تي في هذا نادي كما هاد علينا يا سيدة قروح البطن لأنه قصة مرتقعة دير مدشن وات هاي كل زينب عد كذي إذا سو قاري معي لكن واحد كده عنده أن تام برامج كا زينب واحد هالأبورتي يوحي كوكو كلفة إن بسم الله مر كاري هالأبور كي جو حويان سليد كسمى يصنعر سيدة قلة دار کلا آو یه دن بودره لغو تلاگلای این لمرسد آو مذا حیو و چیگه ولغو تلاگلای آو اهل این محل را دا داد که کبین سه چپ که یه دار این تعبتا یه وحی مذا حسار میوکله سود کله و چیگه لغو تلاگلای و چیگه فینان که یه وحی آباسار میوردن کری مفکرای نیسو آکا قاضیسا سلی دن و سلی یه دن دار کس میسن فایده بدنن کله داد که نوکر دکسین فایده دار تو لذا این تانی کرنه اینا انشالله وی برندونن أنا واتهاي سينب وحينوس دا خشيلين الرعدني سليد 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 تلو على كيف في عن تي حاجة لقى كأنك سينب سينب وحينوس دا سليد دعارك سميسن عدي سينب وباهن وينوتشوك تاع نمبر كذا رابطة سليد دعارته فايدة بدن بقى كشرتة سينب محيك لدينا هيسا الحمد لله دور طبعا شيء وقسمي دعار ويسوس إن شاء الله برودكتية بدن قاعد تانك وهايا هدي لهي هذا باكيتشن كاي غير مقرن كباكيتشن كي ما دام قلقلنتو iyadana waan samayn doona hadii la haydahdo qaar kalena inay dhawaan soo baxaan baa dhici karta sanadkan gudhiisa inay Soomaaliland kaalin badan ka qaateen sida labadan product team ay uga qayb qaateen ayaan rabaa oo rajaynayaa insha Allah aan waa tahay Zainab alaabteedu dacar dacartii dalka meelaha ka baxaysa islaayd iyo ka jaara dacartan talo maxay meelahan uga baxday inooga faa'ideysay wixii salida dacarta xiiseeya Zainab ay la xiriirayaan waad mahadsantay Zainab aad baan kaaga mahadcelinaynaa inaad barnaamijka naga martida noqoto in badan waxaynu lahayn green duco la yiraahdo inuu aragnay laakiin caawa inantii duco oo greenki ducana wada ayaynu arkaynaa kulli hawaar iyo duco midna uma baahna iyada migaceedii uu maashaalaysan yahay duco ku soo dhawaaw barnaamijka دعو إن قريم كا قد دعانا وسدتها ما قعد نوا دعو دعاء عمر عبد الله ما قع مسكين لقماها إن سد إذا شكتي ولا شيء حمدا ما قع يقوى دعاء عمر عبد الله إن آد بنو سلام يا تي في كان ما انت هلكن نقصه مرتي قاضي إن هذا نسوق إن شرحه وحنا هاي هالعبور كعبور تي كريم كان إن كريم كان وحن كسمية وحياة بده بيع يدور كنا يلا إن دول كنا يلا أوردر أه تاسو ایو کلیفته ای مرکان آرکی هبله اینی آینت میذب کی اسکه گوریان هایی به اسکه گوریان سحون اما حیدت دی اما چرکو دی آن آرکی تاس هنگار تیگو دالسی و حیگو دالتی فکر کاسی لبادی کن یا لبی تبان کی این ادوگو اسکو دی بدن و حول بعقبت بیلهین و حیا دی هرگشی لبادی کن یا تدبیر تبان کبیشی سی افراد سی داو دوکسنتین ادکو دبکسنتین wuxuu yaala suuqa magaalada Hargeysa meel aanu oolin ma jirto gobol aan laga helayna ma jirto alxamdulillaah horta wax ilaahay loogu mahadceliyo weeye weena wax soo saarkaaga dalka in lagu iibiyo ay maantana ku qorantay Hargeysa waa alxamdulillaah leeyahay wixii faafayna intaan oolin duco hanaga tagin daawadayaashayna daawanaya waxa ku jira greenki garanay laakiin bal muxuu ka sameysnaa waxyaabo ka sameysan yahay waxa kamid ah ina wada sheego ma qurux badan laakiin waxa si tayno hay waxa kamid ah dacarta ku sawiran oo ah faa'iidooyinka ugu badan ee hablu isku qurxiyaan guriyaha dhexdeena markeen joogno waxay marsadaan cadka dhexda ku jira oo quriya waan u hawl fududeeyay waxaan uga sameeyay kirimo ay lugahay gacmaha marsadaan marka waxyaabaha kamid ah waxa kamid ah dacartaas malabkii waxyaabahaas kamid ah waa tahay caawa dacarti faa'iido badan baan ku aragnay bilaa dalka ka weydaanay la wada gurtaa waatayon kaaga mahad celin duco barnaamijka inaad marti ku tahay sharaf baan inoo tahay inaan halabuur kaaga aragno intii xigee Cabdi Samad waayahay wali halkaad nagala socotaan intiina joogta iyo intiina maxay tahay maqanba
وشاشات التلفزيون العالمية ستار تي في وحنو مهنا قيا isla hotelkan ay ku suganahay ee Starbucks ee sidoo kale waxaan iyaga u mahadnaqayaa dhamaan bahal wadanada kala duwan ee telefishanka Star ee iyagu heeganka ugu jira ee sida iyagu barnaamijkan u soo saari lahayn barnaamij qurux badan oo ka mid yahay engineerada kale aan magacyada xisi doono engineer Arsame oo inta badan aad ku aragtaan baraha bulshada ama social media oo runtii ah nin saaxiibka ah oo caanka ee sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa ninka saaxiibka ah khamiiska xidhan oo la yiraahdo Cabdirashid Cadceed oo asaguna ka mid ah rukumada injineerada telefishanka Star saaxiibka Xamse Jaamac Hussein master awow asaguna taagnaa kamaradaba taagan asagana aad ugu mahadnaqaya iyo dhamaanba halwadeenada kala duwan ee halkan fadhiya waxa leenahay aad baad u mahadsantiin taageerayaasha iyo sidoo kale qolyaha martida iyagana waxaan leeyahay aad baad u mahadsantiin la socod wanaagsan in badan xamdi waxa uu yeedhay runtii xamdi waxa uu yeedhay hal abuurada kala duwan ee caawa halkan ku taxan oo habliyeeyay inaba isugu jira ama wiilaliye gabadhaba isugu jira qolyihii dhaantada ayaa iyaguna mar labaad inoo soo noqon doona haddii rabbi idmo balcaha waxaanu yeedhayaa haddana mar labaad ninaas in badan baynu u yeernay qolyo wax sameeyey ninaan wax alle wuxuu sameeyey jirin oo wax alle wuxuu meesha la yimi balde aan u yeedhi doono saaxiibkaya oo wiil yara oo runtii ka mid a wiilka ugu yar warbaahinta Somaliland ama warbaahinta Hargeysa maxamed yar oo bal soo yara ka hadda caawa bal maxamed yara sacab gootuma ninkaad aragtay inay taaleeg waa nin wariya itixaan haddana itixaan wariya bal caawa maxaad caawa waa ilaaway maxamed wareer burco waxaan filayaa inuu noqonayo barnaamijkii ugu horreeyey ee noocan iyo kalaa oo bal hadda waan weydiin doonaa Hargeysa kaga qayb galo hal abuurada intayna u soo noqon bal hadda maxamedow meel cadhaysan ta horta caawa bartan fadhiyo waxaa saaca waa kicino uma tirgi midanka caniyo jimba tumagsigiisa boodisaa markuu maasintiin kasoo qaybgalay xafladda halaawurada injineerada telefishinka Star sidoo kale saaxiib walaashay Axmed Hayaad Cilmuuse oo barnaamijka taadhinaysay iyo sidoo kale Cabdisamad Sharaf qad Sharaf mad qarisaa yaa kuma shaqoolna iska wadaa magacaaga sheeganiyo walaalada waan sii dhiirigelinaya anigu waxuma qorin halaawur doorta halaawur ma aynayo nin kasta wax sameeya waa halawr waxa ma ogtay nin ka dhagax sameeya waa halawr tanu saxafadan isku soo biiray oo de tas ma saxafada halawrayn ta taa hadh shigaas wa ma sintiin kasoo qabgal shaxafada mar labaad waan idin mahadcelin doonaa dana caawma sina soo qamaa u talagalniyo saxafada lagu ma tukan waxa saab ila mushli burcan ma haye magaaladiidu ma haye anigu aan saa mush burcan ma hadina dare ablaan di ma aqoon baan soo lahayn waan ku garanayda waan ku garanayda ku burcan ki ilaaya dare waan ma sintiin injineerada Star TV injineer Arsame Fliste Makaturi oo soo dhiican taagan iyo injineer Cadceed oo soo bartan taagan waan ma hadlin doonaa dhamaatiin mar labaad mar saddexaad iyo mar koowaad ba aad baad u mahadsantihiin waxaan hadda u yeedhayaa mid ka mid ah halaabuurada ee goobtan ee nagula sugan maxamed yar aad buu mahadsan yahay Faadumo Cabdillaahi Ibraahim baan u yeedhayaa Faadumo Cabdillaahi Ibraahim ayaa ku soo dhaweynaya masraxa sacab iyo moraal ayaa rajaynayaa inuu kuna ku soo dhaweeyaan Faadumo waxaan ku soo dhaweynayaa shaashada telefishinka Star hanaga caajisina waxaan idin soo wadnaa bakhti aan nasiibkiisa sidoo kale qaybii kale barnaamijka kulli qaybii ugu dambeeyay ayaanu ku sii siqeynaa insha Allah Faadumo Cabdillaahi Ibraahim Faadumo bal waan soo dhaweynayaa Faadumo caawa maxaad hadda halkan bal la timi bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah hortu waxaan salaamayaa dhammaan asxaabta halkan fadhida kasoo qabagalayaasha barnaamijka hal abuurada dhammaantii waa idin salaamayaa ana idinku salaamayaa salaanta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh caawa waxaan halkan la imi waxyaalo farsamada gacanta ha noqdaan leedharka lagu qurxisto guryaha sidoo kale shandada boorsooyin boorsooyinkaasoo markaa aan ka sameeyey inta badan karaatoonta la tuuro waxyaalahaas aan ka sameeyey sidoo kale waxaan sameeyey libisyo afka la marsado oo natural ah kuwaas oo markii hore aan sameysan jirnay libisyo natural ah marka libisyadaasi waxay ka sameysan yihiin waxyaalo dabiici ah halka chemical markii hore aanu sameysan jirnay sidoo kale waxaa jira iyaguna saliido
سریده هستی یه گونه وحی کسی میسین گید که آفکارده داو کلا به کسی میسین تهای سریدن حدیه اینو که ورنه فایده این که داو کلا وحی علا فرابدن بی فایده این فرابدن بی لیه دهای مرکا سرید با سمیسی محد کلا عوام کم کوده ملبس به ولبس تی سریده هی لبس که مر با مرکا دیدم بسه وحی اینو کسی سقینه او کلا لکین حدیم فاضل سوال کویدیو علاوه دو مرکوم با سمیسی ما هذا لابد يرجع ما هذا عاون نقاي سيجا هذا بقوله له. هالك هو حنقول هيا سليد. واروا س واسكا مسا وعي. سليد إنه واحد كسم يسنت عجيت كعفا كعرض الله يرضى. سليد إنه واحد كل شرطة سدادي سدم فائدة إيه لا ذا شرط كيا ما ذا حاول لا ذا هاي. ما ذا شرط كله هذا إنه سواق هذا نق قف مركو هبين كي مرصده وما باهنا يا معلنتي إنه محيا طالع عاد عاد مركو بحيا كريم وكلا إنه مرصده ما باهنا. sida kale ina madaw kale waxay u adkaynaysaa murqaha ay u adkaynaysaa een timihi daadanayo kale daadashadii ay ka istaajinaysaa waxyaalo farabadan ina miyaha hablaba ay faa'iido farabadan bay u leedahay marka een qaybihii ugu dambeeyay barnaamijka insha Allah gali doona een hal abuurada kale xamdi ayaa ku rajinaya ee bal hada laakiin waxay leeyihiin daawadeysha kuuni xamdi waxay u yeeraysaa een kuway garanayso marubab soobe een كل يقف كمركز برنامج كقبنا يسوع أقوم دير هذا وين أدوله هاتها إن مركز عبد السمدو يقصوري داي وحين السجن أبا وعمين سمدان وأنت مبصر أني دي جوهي وعاود لو داعي دانا ما صو يقرح بدن آمين قصور دو شاشة ستار تي في آمين وحلاقة يا عباين المركن آمين إذا هذا أتجرى ويدان لكن مونا إن الله الشيء ذي نفتي ذي نفتي ذي نوجها بيركي وشركاي وأبوان كسمي وأبوان كسمي هست الله وذا دعدين أي دسوا وذا شيء ذا تيدا وذا يال مركا آمين كسردو برامش كلا بركير قلك أبي أتندو الحمد لله هاي إن وانا كفر أحسن هاي رنتينان برنامج شورت أنت برنامج شو كيف قلي برنامج شو غرفة ده أنا عاوز كسر قيب كله. and وان ديري قلني يا ولا على هاي جا حبلا هاي يو إنما دي سوقي شراء بس ت أنا وحمن بان وسكحنا بان وحكت السمين أي لكن ده كويح يو practical. أي درون تحقق الله تي مادين أت بندين ديري قلني يا وانا ده كويح حبليني يا ولا. تدار القناة كاسي ولا. and what هاي ديري قلن آمين وكاد اللي يرد يسيء لكن آمين ما سوين كاجي هسا هاي بروح ناقة تابو. ت وحالقي يا با حتى مو قيقي هسا هاي جبا كديري أو دتكي اسمه ولا قرنا نورنتي بات هاي يعني كعد حكى لو يمك أمريكا أمين سمدون يدي سعب يربى المغلي مو ناين الله شيء دي أمريكا يدينا الله بس سعب المغلي يوكل جارة وا وحويا كلي أفكا ده هسي وأنا كديري أو برجو هراء واحد شري شري ده قابو مركو قفكو هسا هسميو وصابن دقو لغو ورايستو امك حتى ورباهين تبان مالين سين هلكا كجابين او تتكي هذه شر هساس ميني مصمر تقعدا مرك ما يا برنامج كهلا بورك هير قال يوحى ابو مرتي او اه او لو سمي ابو انا دي حق اقول له مع الا دغيسنيون هسيو كليا ايا نوغو تلا قال لي هسه بلا ميسيا ما دامو شاشه ستار تي في انا هسه كبخين ان انا ابو انا دا جان سينو وين نوغو سو درتان اي ان مرك هوره مرتي شرفته ادن سلاميا ان حبلا هاي النمذي سوقي شرسة مركز حكتا بحمدة وبرنامج كي قصة مرتقى عطي بتأدي هي أشة بس إذا منك هي إن عبد سمد إن كاميرا ما أنا ده فرصة ما يقانا ده أتمنى والسلام هي جود هان ستار تي في إن واحد سوقي إنه وهي بدو إلى هاي كسيه حب ذي رقبة يتحنى قص أو هل كان وابن سكخة شلو حنسين مسكنا قطع موقت لكن مرد هدن يمدي وين أن حلا أن كرفون كقاتل نورتي نسويش تاعو. رنتي ده وين أن هسا كم بني ما سوين كدادر. لكن ده وسكلي وقار حوجا وان هيا. أول كم واحد يكون سو دياري. كلي واحد وان وان سيفلينا سدنا كلا يوران سو. هسير أو يدو موسيقى ده تدوان سو بيح دون تادي لهيدا. لكن ما سعادية أو هذي شر هسا ترى كم قسم يساوي كدوين هسا هكلا تنتظرين بقى قسم يرنتي بما سيره شاي لرنتي أو شو يقولنا تكو شتان بني كيرك حينيا مكا شاي الكيوح النقضي ماتيريال
ومتر يا ربك هنلي هاي واقب إمجا حداد إن أنا بحنت هنا ده هذا شان وتن ثاني كنت هذا هو دادي إني أنا أوجان تني مدادي دكان كاغي وبناء كاغي وحياة واحد ثاني هو فير فيرسن وحي أيجي سام متر يا كاتسيتو ومتلن بتلفن كات وده تحتو مديرو دك هذا اللي هاي ده كان سرفلك وفرك خورا لسام وقت gaari gaad wadatay eegaysa qaabka uu libsintay eegaysa markaa waxa meesha ka luntay wixii dadnimada loo oran jiray qofnimadii binaadantinimadii waxyaabihi kale ee qofku u baahnaa in lagu qiimeeyo su'aal bar markay isweydiyay wali ma aragteen jacayl ku dhacay qof wax haysta oo maal qabeen ah masaakiintu buu naanaabiya yaa iyo wax ma siyaasha wali ma aragteen in lacag leeyo oo maal qabeen oo jacayl ku dhaco meelaha ka calaacalaya ما jirtaade war amarkii ilaahay habluun ku asuubay u dhuguliin moqti hata hadduu halka nacnaac ka shakeeyay qaadanayaan moqti wixii saa waxiya aan jacayl kuna haduu dheeliyo oo labada qof ay isla wadaa minaha qof xaqiisa dheelitaan ka yimaado dhibaato keenaa oo kaas ma fiicna in aad iska qusto iska tagta labada ka fiican marka maaseer halkan waxaan ku hayaa wiid caashiq bal ilaada priban marka qof iska heshiini moqti aan iska cadayste ilaahay waru jacayl aan sidaan qofkiisu ugu fiicnayn ayuun baan mar kaliya taa isbeddel dareemay habeenki waxaan aad isku garaac jiray markii lacag jabto tobanka wixii ka dambeeya dowladna oo han arkay waqtigi yaraayeen iska lahaayo bisi galayba telefoonka caa oo dhan garaacaysaayo lagaama qabanayo bad garaacaysaayo isagoo bisi aad arkaysaa subaxad uu diinsa waxa oranaysa hablaayo walaalo maxaa xalay kugu dhacay soo kasho garaacayo telefoonkaaga wadi mashquul baan haabay koronaysa haasi toronaysa oo maxaa xilliga ayaa la hadlaysaa markaasii koronaysa hooyo oo hooyada xilliga soo jeedaa waayo anaa doonno hadal badan iska saay koronaysa moogta marka dambe dowladna markaa waan dareemay meeshii ragiga oo in soo galeen oo te garanaysa markaa waxaan sameeyay maasiiro la yiraado wiid caashaq marka dekedis bay igu ahaydo waan ka gaarsiin kiri way aan waxay tiriyeen waan taan jeclaa waqti hawna kala raray maxaad ii wakiinaysaa iyadaba ma wagdiday ma waxyeeladayda waxay kugu soo degay caashaqaygan weyda ah maxaad ugu wishiiray ma wax aan wada hayno geerida ka weyn baad ii soo warinaysaa inaan weehanaabo warwaraaya awgeed weheyaa u sheega kol hadaanay ila wadin maxaa u arkan kaliigay bukaan sidiisa ii waray qalbiga howl hanaya marka qalbigii baan la hadlayaa moogti de kan cid kasta iska jeclaanaya qalbiga howl hanaya wehel ruuxad moodaa waraabaha ku siiye walbahaarka iigada nin ragii ma waayo wax ka yaabsha dunida waxan ka waraabin iyo biyada dulqaadka wax yar yaad kayso tareen iga walaacayo weedhaydu dhibasan bal inuu wanaag dhalo wardigiisa rogaya wadna iga jahaysto wadna kala ku tolan baan wali rajo kasu adduunyada waxa ugu daran qof aad ogtahay inaanu koogalan inaad haddana baryayso yaa nasiib iga weniiniyaan sida wiira wiirada hadba gebi ka wacayaa rajo weer cad xidhato iyo wadaaciisan wiilaalisteeda soo walwaal isleeyahay waadi madhan joogo waxaan ahay qofku rabay qof kaleeto weexsaday isna uu waraaqaha wararkiyo fariimaha hadda waaqiciisa wacaashiisu siday tahay hadda waar qori shoo goordaba maan ogaaday afre eribad qoraysaayo amaana moogtay waa koobi aan baas qof kale loo sii dirayaaba yaa marku waa wareegto waayo arag siduu yiri kuma waara ruuxna wax la'aanta hayse waxa la isku dhaafaa dhibta iyo waxyeelada siduu uga warceliyo tamir iyo waxsanaya wajidadabka iga daa dulqaad iyo waraaq iyo waanwaanta jooji himilo iyo wagtaha dhigo garasho iyo wiqaayada waxba aniga haytarin jacayl la isku wiirsado waa horaan ka qoostee wacdi beena haygal anaa waa baxtaraaro ruux wacan u haystee shilku waa igu kaliigay anuunbaa watiiqo la wareer asqoobe waabayda caashaqa iyadu way ka ladan tahay wiishkii nafsiga siday weli mu haleelin marka iyadu haddaad adigu halkan saddexda waqti ka gooda iyadu sariir yaro bushbusha iskaga jiiftaa moogta warkaaba ma haysaba xidhiirkii walaalnimo kol haddayba wiiqdo iyo wagaradkiisa goysay isla weynideedu waana igu filan midna waan idiin sheegayaa
رجال هاليا إن أنت لم تدرسين قرحة بدنتي ما الألم ما أنت هذا الشيء تو أيارتك خوكم بينس سيدك خلاه حاليا أو بركات أمانة سوى دون أحسن تهاي والله دني ماذا هذا بقول كيف بقول نقف يرون حريص بدن باتهاي لكن هذا دخل الصفر استا أمانة رو خاليا رجع وترادو نيو محيو يلهي خوكم نحن حسدي سيدنا خو أبو رعتي بسنيدة ورث ما أنت ساق خوكم بينس يا كودنا هذه سوغاتينا هذا قرحة بدنتي waxay soo saaray go'dan ba ku baahan moogti miskiinkaaga yara dhasbiinka lagu dhigay marka ilmadayga wagax tiri hadii waadi lagu shubo webiyaa sameysmila marka halka marinayo ay qaran saxaabahayno xaalkay ogaabay yimtay waxay igu yiraahdeen warniyo hoob maxaa ninkaagan ku waalay dhalinyara tahay hablo kal wad helaysa bahargeyso miidan ba buuxda maxaa qofkan ku dul dhigay miyad iskaga qanacday tabadan mar kaani go iyagii la yaaban ba waxan ku wari waan ka qoosan laahiye waan ka qoosan laahiye soo waaxyahaygiyo wiilashaydi may noqon soo waayirada quluubtu wada jiru ma shaqis ma aragtaan xarkaas heer fiidka qoladana garanaysan fili ina kan ya garanayee hadii mid baqtido koo kale maxay sameeyaan way wada baqtiyaan hadii mid iftiintana way wada iftiimaan hadaba qalbigeyga keyga seer fiid noqdo maalintii faraxsan tahay waan iska faraxsanahay maanta murugaysan tahay waan iska murugaysanahay briisan laantay waa keyga dareenkayga keyga ba isku xidhan moogti waan ka qoosan lahay soo waaxyahayga wiilashaydi may noqon soo waayirada quluubtu wada jiru ma shaqeyso soo waalalowgiyo umalkiyo wareerkiyo lama wadaago dhiilada marka waxaan ku soo gabagabeeyay inkastoo isweyno i weydaarshi waayuhu weligay ismaan oran waad u waalan doontaa weligay ismaan oran waad u waalan doontaa ma gabadh baa loo waalanay waxaan islaaha waa humaago abwaanadu humaago may ka sheekeyaan caawo qof noolbaad iga sheekays midna waan sheegayaayo habluhu waxaa tiri waxay jecel yihiin ragga lacagta leh kajaabka u buuxo un bay u jeestaan laakiin kuwa jacaylka idila waday markaad abuureyseen ba aminow idila daadihinaya maan ahay te haye markaa way ahaayeen markii dambe maxaa bedelay waa tahay aamin uu mahadsan yahay kolay waa hal abuur isaguna caawa hal abuuradii shaashada Star TV ay soo bandhigaysay ayuu kow ka ahaa sirna uu hayo caawa dhan waxaan islahaa bal aamin hal isugu aamin waan kaaga mahadcelinay aad iyo aad baad umahadsantahay walaal qaali aad umahadsantahay aad baad umahadsantahay il caawa idin soo bandhigaynay waan idinka mahadcelinaynaa mahadda koowaad waxay iska leh baytkan aan ku suganahay amba goobtan uu ka socdo barnaamijka hal abuurka hirgalay oo aan ku xusi doono Star Bogos oo ina siisay sidoo kale Khadriina oo ka qayb qaadatay isteelka quruxda iyo waliba qaabka barnaamijka sidoo kale waxaan u mahadcelinaynaa shaashada Star TV oo markasta iyaduna heegan inoogu jirta inayna la wadaago hal abuurba hal abuurku ka xiisa badan yahay ee wiiga bulshada lagu dhaxayo ahlaam waa hal abuurad inaga may dhamaane hadareerina ahlaan waa hal abuurad aan ku soo gabagabeyn doono qaybta hablaha waxa kale oo inoo harsan axmed waa kan ku furnay barnaamijka hal abuurka hirgalay iyo laambadihi sidoo kale waxa inoo harsan baqtiyaa nasiib ayna caaw nasiibkeena ka qaadi doono ahlaan ku soo dhawow barnaamijka magac miskiin lagama ahlaan maxamed aadan macbaaydi ahlaan badno wada caaw talo maxaad noo wada xamda wad mahadsantay waana dhaway walaalo dhama dhamaantiina waan idin mahadcelinayaa dhammaan howlwadeenada barnaamijka iyo Star TV sidoo kale kasoo qaybgalayaasha daawadayaasha dhammaantiin waxaan leeyahay waad mahadsan tihiin sidoo kale xamda idinka laftiina hal abuuradaad ka qayb tihiin barnaamij loo baahnaa baad hal abuurteen sidoo kale waxaan leeyahay idinkana waad mahadsan tihiin axlaan maxaad noo wadaa saliid baad gacanta ku haysaa dacartii naga daba geebaan la dhahnaa mise waa sir kale waad mahadsantahay sidoo kale walaalahaygan hal abuurada caawa saliidda ayaa aad u badnayd waana waxyaalaha loogu baahda badan yahay qof kasta uu isticmaalo bil midalan haddii naftayda aan ka soo qaado 24 saacadood waxaan isticmaalaa marka nagu yarahay laba jeer marka taa darteed aad iyo aad baan ugu faraxsanahay weliba waxaan jeclaan lahaa saliidda soomaaliland lagu isticmaalo dhammaanteed inay ahaato mid ka soo baxday waddankeena oo dhalinyaradeenu hal abuurtay anigu waxaan hal abuuray waxyaalo badan baan hal abuuray laakiin caawa waxaan ka gaarsiinay saliiddaas soo qaado saliiddan waxay ka samaysan tahay sanjabiil waxa la dhahdaa ahlaam hair oil waa magacayga
sidoo kale saliidan ahlaam xir oyal oo sanjabiil ah waxa ay ka waxa ay faa'iidooyinkeeda ay taraysa kamida waxa weeyaan timaha horta waxaynu kaga maarmaynaa awalan saliido badan oo timaheena maxaa la dhahdaa inaga qaribiya ama aynaan garanay meeshii ka yimaadeen ama bal laga yaabo in lacag qaaliyo oo badan inagaga baxaan baad kaga maarmaysaa awalan saaniyan waxay saliidani ay timihii ka baabiinaysaa daadashada faraha badan goista chachabka timaha inta badan nafaqay siinaysa oo bilmathalan timaha marka ay bilaa nafaqada noqdaan astaanta koobaad ee lagu garto waxaa ka mid ah in timihii cawlaadaan oo midabkooda uu ka tago oo xitaa dadku ay xajiro timo cawlan leh laakiin timihii cawlaa waxay kasii dhigaysaa markay bilaa nafaqada yihiin timo cawlan waxay siinaysaa timihii nafaqo dhalaal bay siinaysaa midabkoodii originalka ilaahay oo abuuray bay u soo celinaysaa sidoo kale bixid la'aanta hablaha ka cabanaya waxa aan leeyahay bixida habeen walba timaheennu way baxaan taas waxa tusaale kaaga ah bil ka hor kalarkii aad marisay maanta wuxuu sii maraya xagga maxaa koosgareey timahaaguna halkii may dhaafin sida jirkeen u xanuunsaday timuhu u xanuunsataan sidaa darteed xanuunkii inta badanna timaha wuxuu kaga dhacaa baarka baarka ayay caafimaadinaysaa saliidani kadib timihii way baxayaan saas ayay ku baxayaan marka timihii caafimaadeen sidoo kale hadda jirkeenu marku xanuunsado ma korayo haddaad bukto laakiin marka aad caafimaadka qabto maxaa la yidhaahdaa jirkaagu qurux badanayaa marka sidoo kale waxyaalaha aan sameeyo waxaa ka mid ah indhakuul ka samaysan dacar dacar waxaan arkay waxyaalo badan oo laga sameeyey faa'iidadeeda aad bay u wanaagsan tahay dadkana waxaan ku dhiirigelinayaa inay waxyaalo badan isticmaalaan dacartu way faa'iido badan tahay weliba waxaan rajaynayaa 10 sano kadib inay noqoto somalilan meel waxyaalaha ugu badan ay dacarta noqoto because faa'iidadeeda aad baan u akhriyay iyo sanjabiishaba aad bay u fiican tahay sidoo kale waxaan sameeyaa indhakuul sidoo kale waxaan sameeyaa dawacaday ama colgate bayn inaguna dhahay laakiin dawacaday ayaanu soo saaraa lagu cadeynay ilkaha oo natural ah oo ka samaysan sanjabiil aanad kamarkana kaga maarmaysid colgate waxaa laga sameeyey aynaan garanahaynin moorsanayd ee laga yaabo sanawaadkiina ooleysay kale ayaan sameeyaa insha allah waxaan kaga soo qayb geli doonaa barnaamijyada dambe laakiin maanta tan ayaan inoo siday waana mahadsan waa tahay ahlaan in badan baynu ku jirnay gareem dacar sidan baa la marinaya ahlaan iyadu waxay isku soo fuqsatay timihii hablaha timaha ka cabanayaa way noo bixi waayeen kalar baan marinay maxay maxaa dhaa heer baynu doonanay ahlaan baaba day inoo wada si sira markay baxda ka daba tagayaan idiga fakanine ahlaan oo la sheekaysta inamiyo hablaba waxay noo haysaa saliid ay caawa kaga qayb qaadatay barnaamijka halabuurka hirgalay ahlaan waan kaaga mahad celinayaa inaad noqoto martida barnaamijka aad baad u mahadsan tahay waxaa laga yaabaa codkeedii inaanu idin soo gaadhayno si sigrada kamarada ugu leexanayay indhakuushii la marsanayay iyadaa samaysay qalinsuuna iga jabay in shibu igaga dhex dhacay waxaa waynu joojino ahlaam indhakuushii oo weliba dalkeenna ka samaysay ayaan inoo haya bushaarada labaad ee caawa idinla wadaagayna waxay ahayd dhallinyarada inta ugu badan madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan muuse biixi cabdi waa kuwa maalintii dhaweytoole kulanka la yeeshay ee ku soo bandhigay hal abuurnimadoodii marka aniguna anoo ka faa'iidaysanayaa maadaama madaxweynihii ay la kulmeen inaan aniguna shaashadda star tv aan qayb ka mid a iyaga ka dhigo dhallinyarada ugu badan ee weliba halkan fadhida waa dhallinyaradii maalmo dhaweyd facebooka haysatay looga hambalyeynayay waxay sameeyeen sakariye khaalid cabdiraxmaan hore waan uga casuumay barnaamijka halabuurka hirgalay qofba meel buu ka socdaa dharka waanu xidhanaa maxaa la yidhaahdaa amba shaadh amba surwaal amba habluhu dharkay jecel yihiin laakiin kaba la'aantood ma xidhan karno sakariye wuxuu inoo sidaa kabihii uu weliba isagu gacantiisa inoogu sameeyey barnaamijka caawa uu dhammaystiran yahay mar haddaan dharkii keenay kabihii keenay alaabihii la isku qurxinayay keenay saliidii keenay weliba halkaa waxaa yaala laydh calanka somalilan oo faaduma samaysay way soo qaadi kari weydeeye wax caawa hal abuur ka dhiman oo is odhan kartaan way ka dhimantay ma jirto waan idiga qosliyey maxaa la yidhaahdaa hidiyo dhaqan waa inoo ciyaaray aamiin samadoon wuxuu ka qayb ahaa barnaamijka isaguna abwaan buu ahaa markaa balse kariyo inoo soo gabagabaynaya waxa ugu dambeeyaanu xidhanaa waa kabihii elektroonigana waynu ka dambaysiin doonaa sakariye ku soo dhawow barnaamijka bismi illah asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waqtigoo iska gaaban waxbaan albadimaayo magacaygu waa sakariye khaali cabdiraxmaan waxaan ahay halabuurka ama farsamo yaqaanka sameeyey kabaha aad aragtaan iyo shabada haddii aan gudagalo ama aan sharxo kabahan waxay kamid weyihiin kabayaasha kale ee magaalada yaalla ama kabayoga kale kabahan waxay kamid weyihiin dhisaynka ama kabaha aad gashanayso adigaa dalbanaya oo lagugu samaynayo kalarka ama noocaa doonso waa lagugu samaynayaa
een khaasatan gurigaaga lagu keenay delivery go bilaash een waxa kaga duwan yihiin oo kala free size oo qof kastaba een badana hablo isku cagay dhuin hablaan badana kaba sameeya way isla gashan karaan hablaha badankoodu oo mariyaha doonayso ayaa lagu weekeysuunayaa ama lagu duwayaa designka ka doonto een shandadan oo kale iyadu waxay ka sameysan tahay waa ku hidiyey dhaqankii ay ka sameysan tahay een waxay ka sameysan tahay xarkaanta soo kale waxay kaga duwan tahay in shandadaha kale ama alaabaha kale wada keenayaala shandadani biyo kama soo tafayaan oo hadda inta lacag ku rido ama mobilkaaga ku rido aad biyo ku dhex rido inteeda hoose waa shamac kama soo tafayaan wayna ka adagtay shandadooyinka kale ama alaabaha kale yaala een insha Allah dhawaan waxaan daa furdoonaa wajiga labaad tani bandhigii kaliya ahaa oo aad ka wada mabsuud doontaan qof walaaba u dhisaanka ama alaabta ama nooc uu doonayo uu ku soo bandhigi doono uu ka heli doono waqtiga uu doono insha Allah assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh waat hay en kabihii dharkii wax kasta aragnay wakaas uu ino sheegay oo freezes uu iga baxsaday waxaan salaatiraadid habluu kabaha dhaadheer bi jecel yiin sakariyo maxaad cidibtu ugu darweeyday aan idinka mahad celinayaa inaad waqti siisan chance-na siisan aad nagu dhageysataan waxaan sidno halabuurada ayaguna maskaxdood iyo muruqoog iyo maalkoogiba galiyay aad la wadaagtaan sidoo kale dhiirigelin baa waxay dhalinyarada aan isku soo ururinay barnaamijka halabuurka hirgalay maanta markay Seenab iyo Shukri iyo Ahlan Faadumo iyo waliba Duco Axmed iyo Sakariyo oo iyaguna barnaamijka qayb ka ahaa ay soo bandhigeen idinkuna Britola dhiirigelin bay idin tahay waxaad soo dhanaysaan maxaad kaga qayb qaadataan barnaamijyada dambe seminar baan idin dirnay balkeena hal abuuro aad kala qayb qaadataan daawadayaasha shaashada naga daawanaya kuna hor fadhiyowba mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinaynaa Star Bogos Khadrina iyo waliba Star TV oo iska kaashaday barnaamijkan quruxda badan leh ee caawin nala daawanayseen amba waqti aad nagu siiseen Thank you.